بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. اصحاب تقاليه كحول يوتيوب شانل كيفيس بيتش كي قفل بفيديو وين قال لمن كل جديد الكين ولا قاليه ان شاء الله محمد بسود وين اسم راجي حتى على اليوتيوب شانل دالت فيسبوك بيتش انت واصحابي اللي سدوي صحابه نوع صوبه كو عصب يوتيوب شانل كان فيسبوك بيتش المغلد ان يولي برام شدنا ولا شيء ده مرال كي سومال ديت امرك وري جدارك فيديو كان مغلد ان يولي برام شدنا وحن كا عصرنا ان ان شاء الله هدي لازم شانل سبسكرايب غريدو سلامتا نال دافين هدي الى مو الى كا سو قادو سدو كان لا فيديو سي شير غريس ولا غريس كومنت نو ريتو حتى نو صحت لا متسلام حتى سؤال نقطه ان شاء الله دي لا محسودين دون انا كجواب سؤالين باذن الله الكريم ولا له خالق هو ان حلي فيديو يعني دخل او تقني رنتي ان شاء الله دي لا محنا كبلن سنين ان سي دمهستنا ان هروسي ون ان شاء الله دي لا مو مركا ان سيدان سكو اوغين وحن فيرين ان مركا سؤالين ان دول مرايا وحن اركاي سؤال رنتي ادي اد انترستين وا مركا سؤالات ان دول مرايا ان شاء الله دي لا مو كدبنا شيكدي دي ايان هوراي ان كسي ودايا سيدي ان جرين كارك كو غولستي اي بروسيس كان سو مرا ان كي شيكينا اوكي اوكي ninkan liraado master kinda wuxuu dhahay brother waxaad sameysaa ds260ga video nooga soo sameey adigoo soo fiican sharxay insha allah hadii laadmo waan soo sharxi doonaa waana ka soo jawaabi doonaa su'aashada insha allah hadii laadmo in qayb badan ayuu leeyahay asiga ruuxiisu wuxuu leeyahay qayb qaybta koobaad qaybta labaad qaybta saddexaad aad iyo ballaaran yahay waa document la buuxiyo ugu yaraan 1 hour la buuxiyo qofka yaqaana qofkan aqoonna saddex saacadood afar saacadood ku qaadan kara marka ds260 waa form ayta ana aad ugu fiirsataan wuxuu leeyahay yes or no questions ayuu leeyahay hadii aad mid kamida qaladaad su'aalo kale dilaama tahay qof mid dishay qof port ma ka goosay waliga xabsi ma loo galiyay dad ma gumaaday waligaaga dhibaato kale ma geysatay waxyaabo badan ku jira ma fahmiisa marka waa form u baahan inaad ka fiirsato marka insha Allah hadii laadmo qaybo kala duwan ayaan videos ka sameyn doonaa sidoo kale insha Allah hadii laadmo okay waan balan qaaday insha Allah hadii laan kaasna saaxib waad mahadsan tahay saaxib wax naga maqnaa ayaad noo sheegtay sidii uu muuqata waa laba jeer nasiibkaadu waayo case numberka okay case numberka ayaaba asna culayskiisa wato case numberka ayaa culayskiisa wato okay wuxuu ka hadlayaa calaashan processka een waxaan ka sheekeynay xalay markaad apply gareysato processka qayb ayaan ka sheekeynay waad apply gareysanaysaa case number ayaa loo siinayaa case numberka ayaa waxaad la tagaysaa website-ka ayaad gelinaysaa markaad gelisaa DS260 ku furmaya waad buuxinaysaa soomaa halkaas ayaan marayna marka een insha Allah hadii laad ma hore ayaan uga soconaynaa walaalkaas friends thank you friends you have told us something that's missing okay was the missing thing okay saaxib raagi aad ayaad u maasan tahay garab istaaga aad inoo muujisay inoo muujisay jeej sakala khair aad ayaad u maasan tahay adigana walaalkayga okay marka amar waayo inoo muhiim wax badan ayayna inaga caawinaysa okay videoga badi ayuu leeyahay waan soo badinaa insha Allah hadii laad ma walaal Allah ku sharfo oo haku karaameeyo inoo soo badi videos ku xabadan inaga caawinaysa insha Allah hadii laad ma soo badi doona videos ku soo wadaaya sidaan sheegay xalay waxaan isku dayaynaa habeen kasta sameeyo Saki Xasan walaalkay waxaan isku dayaynaa video wa habeen kasta video soo sameeyo insha Allah hadii laad ma waan sida qowdo xabiga ma dhibeeso hadii aan waqti u helo wallahi billahi waqtiga culays ma aha mar walba waa jeclaada inaan camera iska soo horfadhiyo video soo sameeyo dibaatada sa jirta on bis okay waa muhiim wax badan ayaa naga caawinaysa mar labo iyo mar saddexaad hadba kulayaa thanks oh ninka waa imaad celiyoon part 2 insha Allah hadii laad moon keenin part 2 hadan boodnaaba insha Allah hadii laad noor wax barashada free tuition noo soo dhameey okay videos qabiye maani wa tagi Norway insha Allah hadii laad ma idan dib ayaan u fiiri doonaa walaal ilmaha passport ma laga rabaa maya ilmaha passport laga marabo ilmaha passport laga marabo kali waxa laga rabaa qofka dhalay ama waalidka ayaa passport laga rabaa ayaga sawirro un baa laga rabaa markaad xareysanayso baalkana waxa ka haray maalmo yar marka dadaal insha Allah aan diilaymo okay anigu waxaan heystaa shahaado farsamo gacanta ah ma aqbal may aqbalayaan okay hadii aad shahaado farsamada gacanta aad haysato maxay ka dhigantaa calaashan inaad ku shaqeysay marka khibrada shaqo ayaa ku goleysa booska waxbarashada laakiin shahaado waxbarasho ahaan lagaaga aqbali ma waraalkii okay assalaamu calaykum salaam ka warran hadii aan DS260ga buuxin oo case ka ka dambeeya okay dambeeya interview gi galeen
miya interviewga lagu ballamin doonaa hadii aad buuxiso? Haa, waa lagu ballaminaa insha allah hadii laadmo, waa inaad hore ka buuxisaa. Mar walba buuxi insha allah hadii laadmo. Hadii lagu dhaafo micnaheedu maahan oo case kale oo adiga kaa horreeya interview laga qaado, micnaheedu maaha inaan fursadaadi meesha uulin. Okay, oo marka walaal qofka haduu case number kiisu yahay 8,000 miya 8,000 haduu yahay iyo wixii ka koreeya oo la doorto, maxaa ma baxayo miya? Okay, hadii 8,000 iyo wixii ka koreeya lagu doorto, xitaa 7,000 iyo wixii ka koreeya haduu keiskaagu noqoto, runtii rajo badan ma lihid. Waayo waxaan sharaxnay qofka koowaad, labaad, saddexaad, afraad, shanaad, lixaad ilaa 10,000. Waxayna rabaan 10,000 oo qof, soo ma sida caadiga marmaraa 5,000 lagu daraa, laakiin 10,000 ayaa sida normalka standardku yahay. 10,000 oo qof aa la rabaa, soo ma 10,000 qof haddii intay interviewga soo wada xaadiraan, interview ku wada guuleystaan, intii qofka 10,000 iyo koowaad wax fursadaha ma lah. Marka waxay ku xirantaa dadkay sida soo xaadiraan, sida macnaha maxaa laha shuruudaha usoo buuxiyaan. Marka haddii 8,000 waa fahmi karaysaa, 8,000 20,000 oo qof si ay interview ugu dhacaan way adkaanaysaa. 8,000 iyo wixii ka badan fursad badan ma laha. Walaashay saas waay, walaal raagi aad iyo aad iyo aad umahadsan tahay, runtii wax badan baan ka faa'iidnay. Okay, waana ku jecelnaa ayuu yiri walaalkayga, aniguna sidoo kale waan idin jeclahay walaalahayga. Okay, ustaad, haddaan askari ahaa ma sheegan karaa? Okay, askarinimada, yes, waa sheegi kartaa. Askarnimadu waa shaqo, calashaan waa wax shaqo ah, laakiin dhibku jira wuxuu yahay askarta Soomaaliya haddaad aheed oo kale, tusaale ahaan ma askari Ethiopian aheed, ma askari Kenyan aheed, ma askari Soomaaliya aheed, waxba hadda meeshaan ma sheegi. Laakiin askarinimada Soomaaliya waa naqaanaa waxay tahay, marka waxaa laga yaabaa inay dhibaato kugu keento meelaha kale ka wareeg. Okay, saaxib nambarka aan ahay sideen u ogaan karaa? Okay, confirmation nambarka, nambarka raacsan maya, confirmation nambarka ma raacsan, nambarka aad tahay waxaad ku ogaanaysaa case number aa lagu siinayaa. Case numberku wuxuu leeyahay nambarka aad tahay waa. Tusaale kale wuxuu ku siinayaa, waxaa lagu siinaya number 1 aa lagu siinaya, case number 1 ayaa lagu siinaya. Africa oo kalaa taa, soomaa case numberku wuxuu noqonayaa AF 2023, kadib 00 number aa raacay. Nambarkaas ugu dambeeya unbaad tirsanaysaa, nambarka ugu dambeeya aad akhrinaysaa. Tusaale waxaa laga yaabaa hadda keygo kale wuxuu ahaa AF 2020 2016, kitab 00 23,000 ayuu ahaa, iyo wax la jira 415 oo ayuu malaynaya. Marka nambarka ugu dambeeya, marka case number lagu siiyo, case numberkaad fiirinaysaa, nambarka ugu dambeeya waa meeqa. Hadduu nambarka ugu dambeeya macnaha maxaa zeroska marka laga soo tago, 00 ka horreeya mar walba, 00ska marka laga soo tago, nambarku intuu leeyahay? Tusaale kale 00018,000, 00002, 00010, muxuu yahay nambarku? Okay, bal aan isku dayo inaan boobsiiyo. Passport la'aan ma ku xareysan karaa? Maya, passport la'aan kuma xareysan karaysid. Hal gmail ma lagu wada xareysan karaa dhowr qof? Maya, gmailada waa inaad calashaan kala bibadishaa, inkastoo aysan dhib badan lahayn. Gmailka loot marka DS260 aad buuxinaysa waxaa lagu leeyahay macnaha maxaa la gmailka miska bedelaysaa lagu leeyahay. Saaxiib, maanta bisha waa 2 November, ma xareysan karaa? Yes, waa xareysan kartaa, ilaa November 9-keeda waad xareysan kartaa. Marka waa waqti fari kama qodna, weli usbuuc aan haysana aan kusii xareysan karno. Walaal, waxaan ku weydiinaa aniga iyo caruurteyda iyo ninkeyga oo u xareysto mar labaad, ninkeyga ma ii xareyn karaa? Yes, haddii aad marka hore adigu xareysato, ninkaaga adigana mar labaad uu kugu dari karaa. Waa 2 fursadood. Okay, maxaa dhib ah iga imaan kara postcode-ka? Waxba kaaga ma imaan karaan. Postcode-ka meesha ku qoranta ayaa dadka qaar wax geliyeen, dhib ma laha, waxba kaaga ma imaanayso. Waxaan ahay qof ku xiran bartaada. Aad iyo aad iyo aad umahadsantahay walaalkayga Ibrahim Shire, waan kaaga mahadcelinahay. Inadigu xirantahay Aragsan Abuukar waxay dhahday, walaal adoo mahadsan, shahaado dugsi sare aan ku xareystay, lacala haddii uu iisoo baxo DS260-ga ma ku bedelan karaa shaqo farsamo? Haa, waad bedelan kartaa, high school-kana waa sheegi kartaa. Walaalkay raagi, waxaan ku weydiiyey ka waran, haddii aan 2 mar xareysto, ma dhici kartaa intaad ka og tahay mar xareystay kadib sawirka ayaan ka qalay madaxa hore ka maqnaa, marka 2 ayaan ku celiyey? Okay, insha allah haddii laadmo, waxaa waaye maxaa lahaayey kolle, waxaa laga yaabaa inay effect kugu yaalato, saameyn kugu yaalato, laakiin waxaan eeganaya waxay iska yihiin. Waxa wax dooranayana waa system, waa computer, waxa laga yaaba inuu kugu qaldoomo uusan arkin. Marka insha allah haddii laadmo,
waa khayr. Case numberka waa meeqa? Case numberku hadda waa kala duwan yahay, case number 1, case number 2, case number 3. Okay, haro socono saaxib, confirmation numberka ma laga saadaalin karaa? Maya, lagama saadaalin karo. Confirmation numberku markuu wax ku sheegayo, confirmation numberku waxba kama fahmaysid. Wax laga fahmi karo ma. Walaal numberkaaga ii soo qorayay, insha Allah hadii la aadmo DS260 ka hadal, insha Allah waan ka soo hadli doonaa. Saaxib Mr. Raagi, ninku arrin rabo waxa waa adreska ka warran hadii aan joogo meel aan Soomaali ahayn. Aniga marka aan xareynayay waxaan ka dhigay adreska Soomaali, dhimma laha baraad waa caadi. Okay, number 1, thank you Sundus Abdallah, walaashayda waa maasantahay. Okay, su'aal libaax, anigu laba jeer baan xareeyay, midna xagga waddanka Mareykanka baa la iiga xareeyay, lacagna waa laga qaaday. Anna Soomaaliya baan ka xareeyay, wuxuu uuna ogolaaday wax caqabada migu noqon karta? Yes, caqabad inuu kuu noqdo waa macquul, weliba caqabad weyn inuu kuu noqdo macquula, laakiin waxaanayto waa system aan aragno bal kombyuutarku sida uu calashaan ula dhaqmo. Okay, mararka qaar waxaa laga yaabaa inuu duufo uusan calashaan meesha ku taraash kareen, waa iska macquul. Laakiin sida standardka ah oo criteriadu tahay waxaa waa laba qof haduu soo codceliyo in meesha laga tuuro. Okay, Raagi saaxib, haddii aan laba gabar aan ku xareysto qofkan, wuxuu yidhi waan arkay su-aashan, su-aal aad funny waa weliba oo maskax ku fadhida. Gabaran laba gabdhoodan uxariya, ayuu yidhi aniga isku daray calashaan inaan ninkeedii ahay. Ama gabara calashaan intay laba nin isku dartay, ninkaa ninkeyga waa ninkeyga oo kaleba. Su-aalo kale, laba nin oo kala duwan ayaa gabadhii sheegtay, ama ninkiiyaa laba gabar oo kala duwan sheegtay? Waa caadi, dhimma lah, hor u soco. Okay, kamiyeleen la waxaas. Okay saaxib, aniga haddiisan hal mar usoo wada bixin, dhibaatadu waxay kugu noqonay caqabad weyn, waxay kugu noqonaysaa labadii qof oo aad ku kala xareysta dad usoo baxa gabar, markaas caqabad weyn kugu noqon karaysaa. Okay, marka insha Allah hadii laadmo su-aalo sidaas ay ahaayeen asxaabay, barprocesska aan ka sheekeynaya ayaan hal mar ku daraaya. Okay, waana tan ugu muhiimsan taan ku daraaya. Waxaan ka hadlay xalay, waxaan maraya xalay DS260 aan maraya, soo ma DS260 markaad xareyso oo lagu soo weydiiyo supporting documentiga lagu soo weydiiyo oo aad dirto, ha iska fariisan oo dhihin in email aan sugaaya. Okay, may marka la gaaro confirmation code ayaad meel gelinaysaa, soo maahan in lagu select gareeyay in kale si aad u aragto confirmation codekaas, ha iska lumin confirmation codekaas. Haddii xitaa uu kusoo baxo select lagu yiraahdo DS260 buuxisid oo interview sidaas ku dalbato ood ku sugayso, macnaha maxaa leh, ha iska lumin, waa inaad calashaan sugtaa. Aniga waxaa igu dhacday sidaan idiin sheegay, markii aan DS260-gii diray oo aan DS260-gii buuxiyey, runtii waan iska fariistay emailka ayaan sugay, email maba ii soo dhicinba. Aniga runtaan idiin sheegayaa, mugta supporting documentina ma la is weydiin jirin. Marka waxaan sameeyey, waan iska sugay uun, waxay interviewgii ii soo direen, waxay siiyeen February ay siiyeen, ma ogi waxba, kama ogi. Marka maalintii dambe ayaan macnaha maxalaha qofa wuxuu yidhi, wallaahi been idiin sheegi maayo, sida qaraacda aan maraan idiin sheegaa mugta. Qofa wuxuu yidhi niyahow, sidii oo kale qofa wuxuu yidhi hadda koor waa xareysta man arkin confirmation codekaagaan fiirina, ayaan ku yidhi tos qofkii aan u fiiriyey, haddana waxaan yidhi waxaan ku tusaaleynayaa qofka markii lagu select gareeyo informationka ay kuusoo dirayaan. Marka qofkii calshaan wuu qanci waayey, eheedaan umaleynaya, wuxuu yidhi si fiican iguma aado fiirinin. Marka waxaa yidhi keygaan ku tusayaa si aan macnaha maxaa lahay kuu tuso marka lagu select gareeyo message-ka kuusoo dirayaan. Marka confirmation codekaygan mar labaad geliyey oo aan horey calashaan isku sameeyey, kadib wuxuu itusabay inaan interviewga liii qabtay mar hore. Marka confirmation codekaas mar walba waa inaad websiteka la aadaa, xitaa marka lagu select gareeyo kadib. Confirmation codeka haddii aad geliso oo test aad istiraado aad geliso, kadib wuxuu ku siinayaa meesha statuska ama meesha uu marayo. Marka aniga February markii la siiyey, April ayaan fiiriyey, April maxaadu waa calashaan bil iyo qajaajaca tagtay. Kadib markaasaan orod bilaabay oo aan yidhi calashaan processka waa iga tegay, interviewga waa iga tegay, qarraac bilaaw, fiisa raadi, Uganda aad, waraaqa dembi la'aana soo qoro, waayo Uganda ayaan joogi jiray. Kadib meeshii imow, horta markii hore waxaan sameeyey safaaraddan la hadlay, waxaan la hadlay KCC-dan la hadlay, waxaan saas ugu dhacday ma arkin interviewga, waxaas oo dhan reschedule samee ayay ugu dhaheen. Weliba waxaan anigu nasiib ku yeeshay meeshii ugu dambeysay markii aan reschedule sameeyey. Reschedule waxaa layidhaha bedelid ballanta in la bedelo, oo calashaan maalmo kale bannaan haday jiraan bedelo waay. Marka waad bedeli karaysaa interview, hadday ku siiyaan interview date waad iska bedeli karaysaa, reschedule ayaa ku sameeyta
كريسا وحد بدل كريسا طريق هذا انترفيو قاعد دارس كريسا مركز دارس أي ده وافيري بشي ودم بيسي انترفيو قال مريخ رو أي أي بنا أغسطس أي بنا فهمي سان أغسطس إيه سبتمبر سبتمبر روح بضم بكم بنا عنين بق مركز وحنا كي حاول ملنا إن هذا أغسطس 18 ملاس إن هذا يوم ملنا يا أغسطس 18 أي بنا أنا markaasan aad u farxay agosto 18 aan ka dhigtay sida aan Uganda ku imid dokumentiga aan rabay uga qaatay kadibna Kenya ku tagay Kenya ayaan macnaheedu waxa la wixii hawshaysiis uga sii waday marka laakiin hadii la hayo video uu nagu dheeraaday insha Allah hadii la hayo marka halkaas waxaan ka sii wadi doonaa insha Allah taala aniga hadda processkayga uu dhanaaya taqaaniin oo ii soo baxay sidoo igu soo baxay aad ogtihiin aan macnaheedu xal lahayay een sidoo kale waxaad ogtihiin DS260 in aan buuxiyo DS260 aad iyo muumiyahay waxyaab badan laga bedelay karo ayaa jiro DS260 wuxuu ka saacidayaa inaad safaarada doorato aad interview ku marayso DS260 wuxuu ka saacidayaa inaad Gmail ka iska bedesho DS260 wuxuu ka saacidayaa waxyaab aad u fara badan DS260 waxyaab badan oo aadan hadda form ka hadda markaad apply gareysanayso ama aad codsanayso barnaamijka aadan ku shubi kareen aad ku shubi doontaa waxbarashada xilligaad bilaawday xilligaad dhameysay een magaalada hebel xilligaad macnaheedu waxa la inaad ku noolaato bilaawday iyo xilligaad ka tagtay information ka iyo dhameysay ayuu ku shumaaya okay marka insha Allah hadii aan halkaas aan ka sii wadi doonaa waxaan ka sii wadi doonaa markaan ka yimid interview uu yimid caafimaadkii iyo wixii oran aan insha Allah hadii aadmo een ka hadli doonaa hadii aan sida aan u maray interview sida waha waxa soo aan ka hadli doonaa insha Allah hadii aan soo socod wanaagsan video ga saaxiibey hala share gareeyo channel ka dad ku cusub tahay subscribe insha Allah hadii aadmo saaxiibey channel ka halka kalkay insha Allah hadii aan dad rabtiinta inaan video iska ku soo laso insha Allah hadii aan soo tusbixo kale khair baan in dhaafay hadaan hadalka boobsiyeena raali ahaada السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.